kadib markii bishii 19aad ee sanadkii ina dhaafay ay golaha deegaanka Burco go'aamo ka soo saareen gaadiidka jaadka soo geliya gudaha magaalada Burco iyagoo ka jawaabaya cabasho dhibaato ay sheegeen inay gaadiidkaasi ku hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan go'aamadaasi oo la sheegay inay hirgelayaan bilowga sanadka cusub ee 2020 waxa bishan 19aadkeedii warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta isagoo sheegay inay amrayaan ganacsatada jaadka ku dhaqanka go'aamadaasi walaayaasha qaadka ka ganacsada magaalada Burco keena inay awaamirtan u qalaan oo ay fuliyaan nimanka jaad walaayaasha geerashka weynaanu u kireynay ee wadada barbare magaalada laga soo gala ah kontroolka marka soo soo lafeyno geerashka ku leeyahay balse waxa arintaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay dawladda hoose iyo jaadleyda iyadoo gudaha magaalada Burco saaka lagu dhex arkayay gaadiidka jaadka oo ay saaran yihiin rag qoryo ku hubaysan kuwaasi oo si xawliya ku maraya wadooyinka maayirka magaalada Burco ustaad maxamed yuusuf cabdiraxmaan murad oo uu weheliyo maayirka xigeenka degmada Burco oo dhacdadaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiska dawladda hoose waxa uu soo bandhigay hanaanka muranka dhaliyay ee gaadiidka jaadka iyo goluhu isku diidan yihiin isagoo caddeeyay in gaadiidkaasi ay si qasab ah gudaha ugu soo galeen magaalada balse arrintaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan go'aamadii golaha deegaanka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa in baabuurta qaadka sida ee magaalada dhibaatada badan ku haysa haday tahay mid caafimaad iyo haday tahay mid xaqii suuqa iyo dadkii iyo ganacsigii iyo baabuurtii oo intaba ay halis ku hayaan dhibaatooyinkaas faraha badan leh markii la eegay waxaa la isku haystaa waxa aanu marsiin weyne magaalada qaadka markuu soo gelayo gaari qun yar ha socdo hoonka ha ka daayo sida baabuurta u soconayso ha u socdo meeshu soo maraya waa dhakhtarkii weynaa waa iskuulladii golaha deegaanka degmada Burco wuxuu go'aansaday baabuurta qaadka soo gelisa ee magaalada ku marta sida xawliga ee hoonka argagaxa leh ku tumaysa ee aan dhakhtar eegaynin ee iskuul eegaynin ee suuq eegaynin cidnaba u tolaynin in loo sameeyo xero qaad oo baabuurta ka imanaysa galbeed qaad ka keenaysa ee qaadka ku rogaan waxaan ku qasbanahay inaan fulino go'aamada ka soo baxa golaha deegaanka degmada Burco waxa dhacday saaka in qaadoolihii magaaladii ay ka sameeyeen arrin aada u xun oo aada iyo aada fajac u yeelatay oo haddaan si maaragtay heer qarana wax looga qaban ay noqonayso fashil ku yimaada nidaamka maamul ee gobolka jira waxay sameeyeen in ciidan maleeshiyaad oo maleeshiya beeleeda mid waliba soo qaata soo kaxaystay nin kasta oo maaragtay qaadwalaahiba uu maleeshiyaad soo kaxaystay baabuur ciidana la soo buuxiyey magaaladii qaadkii lagu dhex mariyey istabtii la soo jiiray bilayskii la jiiray aan cidnaba loo joojin waxaan sheegayna sandaqa dambe oo toonka magaalada ku taala iyo kabar dambe oo laamiga soo galay inaan jiri doonin geesta kale ustaad maxamed yuusuf cabdiraxmaan murad duqa caasimada labaad ee somaliland waxa uu soo bandhigay cashuurta kasoo gasha degmada jaadka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo annagu haddaan nahay dawladda hoose degmada Burco cashuur kama qaadna qaadka gaariga dhan ee sida 4,000 ee marduuf sida waxaan ka qaadnaa 9,000 iyo waxaan dhaamin oo lahan waxaa laga yaabaa 4,000 ee minjood 7 marduuf 6 marduuf ilaa 2,000 oo minjood baaga ay ku jirta waxaan ka qaadnaa 7,000 oo shilimaan ka qaadi jirin xashiishka 7,000 waxa keenana waa qaadka maayir ku-xigeenka degmada Burco maxamed xasan jaama xoday ayaa sheegay inaanay jirin wax cashuura oo ay ku kordhiyeen jaadka gaariga 200
كيلومتر كوكس عني مجالد الحي ذا مريه وحاليس وياهي إنه تشيله ومدن oo aan laga kaban kareyn cidana aanu imi ka waxaanu nadaaminaynaa horumarka u sameeyayneen dibta ka ilaalinaynaa aanu diidayno in halka ayago masajid ka soo dareeray 200 qof gaar ugu wada maraana wadadka ay reebur cawi cidana u shaqeynaynaa oo ayaga aad baan ugu xunnaa in maanta arintaasi ay dhacdo nimanka qaadwalayaasha ah ee mulkiilayaasha qaadwalaha baana mas'uuliyadda qaaday inkasta oo aan wax war ah ka soo bixin ganacsada chaadka haddana saaka jidadka burco waxa lagu arkayay gaadiidka chaadka oo ay saaran yihiin ragga ku hubaysan qoryaha kuwaas oo si xawliya ku dhex maraya wadooyinka maxamed matan gabal ah maxamed moto sahan tv burco